shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo umadda af Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan ilaahay sanadkaas sanadkiisa ah inuu gaarsiiyo bashasho iyo barwaaqo maanta ay taariikhdu tahay 10/1 sanadka 2022 waxaan jeclahay maanta inaan halkan shir jiraa'id ku qabto oo aan kaga jawaabayo hadal shalay ka soo yeeray wasiirkii hore wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed wasiirka hore wasaaradda beeruhu shalay hadallo badan oo habqana oo isdhex socda uu ka hadlay waxaan jeclahay markaa inaan dhowr qodob ka soo qaato ugu horeyn waxaan jeclahay inaan sharaxaad ka bixiyo intii wasaaradda uu joogay Axmed Muumin Seed waxyaabihii ka dhacay wasaaradda ama uu ku suntana Axmed Muumin Seed waxaa lagu wareejiyay xilka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliland muddo haatan laga joogo 4 sanadood oo wali wax dheer yihiin wasiirku wasaaradda wuxuu hoggaaminayay muddada inta leeg qorshihii ay ololaha ku galeen shacabweynaha codka ay kaga heleen xisbiga kulmiyo waxa ka mid ah inay kor u qaadi doonaan wax soo saarka beeraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu faqiya fagaaraba kaga adimay in wax soo saarka beeraha kor loo qaadayo laguna kabi doono hadduu Ilaahay dhaado hadii wax abaara ah iyo masiibooyin qaran ay yimaadaan lana dhigi doono kaydka qaranka wasiirku intii uu joogay mashaariic badan baa la soo bandhigay ummadana in badan lagu dawaxiyay oo ay ka mid ahaayeen mashruucii banka wajale oo laga beeray wax soo saarka beeraha gaar ahaan firleyda iyo mashruucii xaaxi labada mashruucda wasiirku uu ku fashilmay waxaan wada ognahay in halkii wax soo saarka in kor loo qaado laga filayay madaxweynaha baaqiisii iyo ballanqaadkiisiina ninka beeneeyay uu yahay Axmed Muumin Seed ugu dambeyntiina kiishash iyo kabtado tirsan soo hordhigay madaxweynaha oo yidhi waxaan aan qabtay sidoo kale wasiirku intii uu joogay wadanka waxa ka dhacay masiibooyin dabiici ah sida ayaxa oo dhaawacyo weyn u geystay wax soo saarka beeraha ayuxu intii wadanka uu ku dhalanayay ama uu imanayay marna ma ogaanin wasiirkii hore wasaaradda beeruhu kaliya wuxuu ogaan jiray marka ayuxu ku soo garaaco albaabka wasaaradda ama uu xafiiskiisa ugu soo galo ayuu ku baraarugi jiray isagoo loo igmaday xil dhan oo wasaaraddii wax soo saarka beeraha ah sidoo kale Axmed Muumin Seed waxaynu ognahay sababihii uu kaga yimid xisbiga wadani markii si ilduufa iyo roodhiko uu ku helay xilkan wasiirnimadana wuxuu isku dayay inuu ka qayb qaato hoggaanka xisbiga kulmiye tiina uu ku fashilmay oo waa laga diiday waxaa lagu yidhi haddii mar uu ku ilduufay wadani annagu mar labaad ku ilduufmayno shuruudihiina uu buuxin waaye saasaana hoggaankii xisbiga lagaga reebay taana waa fashilaad xagga ahankiisa sidoo kale Axmed Muumin Seed xilkii wasaaradda ee uu hoggaaminayay muddada dheer 4 sano iyo googo'a waa laga caydhiyey sababo la xidhiidha xilgudasho la'aan iyo musumaasuq waxaana la sheegayaa lacagii faraha badnaa ee mashaariicda ahaa ama ayax laga hortegayey ama wasaaraddaba laga dhex fulinayey in calaamad su'aal badan ay saaran yihiin oo dhidna uu ku daba jiro ama wasiirkii hore Axmed Muumin Seed sidoo kale waxa la sheegayaa in waraaq la dhigay checkpoint-yada wadanka laga baxo oo wasiirku wadanka ka bixi karin ilaa inta odhidkaasi ka dhamaanayo marka Axmed Muumin Seed oo adigaaba xabsi samada ka furan ku jira wax maanta aad ku dhaleecayso ama aad istiraahdo ku sasabo madaxweynaha iyo cid odhidka kugu haysa ood xirsi iyo waxa kaga tahay xisbiga wadani meesha kuuma taalle kiis qarin lahaaba tahay sidoo kale wasiirku ama wasiirkii hore wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed waxa uu ku raftay arrimaha doorashooyinka oo uu yidhi doorashadu haddii ay ku dhici weydo waqtigeedii 13 November 2022 qiyaamuhuna dhici maayo cidna cirka soo duwan weyso taana waxaan uu sheegaynaa Axmed Muumin Seed haddii ay dhici weydo doorashadu horta doorashadu waa dastuuri sida ay u kala horeeyaanna waa loo kala qabanayaa wayna dhacaysaa doorashada madaxtooyadu insha allahu tacaala haddii aad tiri hadday dhici weydo cidna suurta afuuf mayso ogow cidna intay dalkiiyo dadka soo duubto madaxtooyada kuma handaraaban doonto kumana qufulan doontee taana la soco
sidoo kale waan jeclaan inaan dul istaago gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi Cali Xaaji Xasan ayuu hadalada deelqaafa iyo dhaliila u jeediyay Axmed Muumiseed horta xirsi waa la yaqaanaa 10 sanadood oo saaxada siyaasadda ku jiray xawaaraha horumarineed iyo milgaha iyo maamuska uu siyaasadda ka gaaray waa la ogyahay waana ninka maanta lagu aaminay loona igmaday inuu daadaheeyo xisbiga ugu weyn axsaabta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee wadani doorashadiisina waa tasaska iyo saaxanwaaga ku riday madaxweynaha iyo cida kulmiye ee maanta doonaysa inay tartanto kagana hadhay tartankii walaacaya tashwiishkana ku furay arrimihii doorashooyinka Axmed Muumiseed oo adiguna saaxanwaaga madaxweynaha ku dhacay unbaad maqasho waxaad isleedahay ku sasabo si waxyaabaha lagu haysto iyo su'aalaha ku dul saaran oo lagaaga khafiifiyo Axmed Muumiseed wasiirka wasaaradda beeruhu waxa uu ka hadlay arrimaha abaaraha ee ka jira gobollada bariga ama qaar ka mid ah gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay halka ku bannaan waa halkii aad u adeecday 4 sanad joogtay wasaaradda beeraha wax soo saarkii iyo mashaariicdii lacagaha faraha badan lagu maalgeliyay haddaad sideed u mari lahayd oo wax soo saarka sameyn lahayd maanta abaaraha lagama calaacalayn kaydka qarankuna uu buuxi lahaa waana lagu kabi lahaa ummadda laakiin annagu hadaanu nahay xisbiga wadani waanu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu shacabka ka soo jabiyo abaaraha iyo biyo la'aanta insha Allah ta'ala deega waanu garab taaganay shacabka heeli iyo hoobana waan la taaganay wixii karaanka eegana annagu ka agranmayno tilmaanna adiga kaagama baahnin ugu dambeyntii Axmed Muumiseed shalay wuxuu ka hadlay oo yiri kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe ama kulmiye mid daaqada ka soo galay ahaada ama mid laga daba keenay ahaada annagu waxaan idii aragnaa in kulmiye is wada maagaya midba midka kale uu masaxayo ilaa heer madaxweyne ilaa wasiir waana calaamadaha lagu yaqaano col iyo ciidan jabay ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabeynayaa wasiirka hore wasaaradda beeruhu Axmed Muumiseed eedahan uu soo jeediyay waa eeda qiiqis ku qaris ah oo uu isleeyahay ku sasabo kuna soo jiido madaxweynihii xilka ka ceyriyay waxaana leenahay Axmedow falaad gilgilasho kaagama go'do waajibaadka qaran ee audit ku ku daba socdana iska sug aad iyo aad baad mahadsantiin Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogtaa shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus Google App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu kuu soo dogo isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-Dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawili kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus